نيكاني جاي دني كرانا قالت تيجي ما تحبط يقول رفتي عسكرت الله صوت دري هول كي يقول مريا إذا كتعب كي سوقو بدن تاعي ريال كاين بالا إسوعون تاجيلو من إسوعون تاكدلو لقى قادر أيها من يمالي لقوه سي دلال لورد ونثيو صوت دادا ورني كان معه مالي لورد وين كلمة قبيالك بايد رئيس مع الجبيني سؤال موديشن خيرني بايد رئيس ما نتي جمعية تقال خدعي يقبل كسول لقبصري إيه سنة دي لقبصري أيها النمط درجة وطاني قال كفر ديو مرغيسر ويابن أيها الكيوغي مدنو محال لقو حلو عمل لقو دلو واي ومقلا يكا قول عمني هايستا بالله هايبان دكو داري كو بوليس كتراند هايستا يقا ظاهر موسى أفرار أو صدح يساقاشا كي عيدا كبلا بينا قاشا لن يحوتيوغا أو أنيكا ميت كسول لعاسا صوفق حلفة ديسو قاردي ورمتاسان قبيالة داي dalkan haduu burburaawo awdal shaqo kuma leh soolna shaqo kuma leh kuwi dumiyey halkan ay joogaano ahmed ismaaciil sabatar shalay buu intu xamar iska sharaxay sideed cod buu helo uu ka soo carro halkan imid abtigay war maanta dadka ugu ku dhageysanaya kaalayo gobolka shiri kaalayo mustaqbalka umadan hoggaami haduu ka ciidanka hoggaaminayay ee mushaarkooga dulmay haduu dambiilo noqo waayo cid kale dambiilo noqonaysa ma jirto dambiilo ma noqonaysa hadii maalin walba wax qabiil gaar ah ku soo shiro ay qaranka ka shaqeynayso ده قبيلة الله وده يهير رير الله وده يهير رير رير كو خصباني نمجرو دم بيقى وقوين اينا دل سومالي لان الله يرهدو جره لغو ديبو حدودي سو دم استرهين او قيب كمي ده قويسو حد ديحل كل لغو وايو وايو محال لغو وايا حلبان محمد أبي بيوسف كتر سر بضان ياشا قلها وكلا ده سومالي لان وحاو سياد قهري ميقو عمد يباشا بارقا برعاي كسو سارتي الرماح الدورشوين كمانتا قلها وكلا ده وانسحيي sidoo kale xilibanku waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ciidanka qaranka Soomaaliland ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay gobolka Sool isagoona fariin gaar ah u diray professor Ahmed Ismaaciil Samatar waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kooban qodob waxa uu ku saabsan yahay jimcihii shalayna dhaafay jimcihiisii xaaladii ka dhacday gobolka Sool qodobna wuxuu ku saabsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga burco oo qusay doorashooyinka qaranka قوضب نوع كساب سيئي أوضل أي كساب سيئي وأنا قوان عند بانا إذا كان بدأ كورو تتوسيك إذا كان بدأ مر كورا وحن آذو قوان أحسن هاي وحنو تحسيه دينا يا إذا ماذا قران كا انتي دمطي انت داو عانا وحلا لا عافية ان دباتة إذا كقبسطي ee ugu weyn waxa ay ciidanka laga horgeeyay qayb ka mid ah shacabkiisa hore baan ka ugu hadlay dad mudaharaadaya oo shacab oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa la isku dayay xoog in lagu muqooniyo madaxweyne muuse shlix sanadood oo talada dalka ayay waxa uu miciisaday inuu dadka cid kasto oo hadasho yiraahdo mid uu xiro iyo mid uu xoog baan ku muqooniyaa shaqadiisa saantay noqotayso madaxweyne maanta dhowr su'aalad baan weydiinayaa mudane madaxweyne waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxa kamid ah dhaqaalaha dalka dhaqaalihii waxba kamid qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sareysay maxaad ku wanaagsan toon kuu diranaa baan weydiinayaa madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka halka aad marinayso waynu ognahay oo halkan gacaliba xoo dhuuntii waddanka Aljabeed baa fadhida Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraag ay ka baxeen maxaad ku wanaagsan toon ku dirsanaa mudane madaxweyne in badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku hawlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad mudane madaxweyne aad sheega jirtay ciidankiina waad fashilisay dalkiina waad kala goysay maxaad ku wanaagsan tahayo aan ku dirsanaa madaxweyne noogu hanaysa ciidanka qaranka dhexdiisa la isku dulmay mushaharka lagu dulmay kuwa xildhibaano golahayaga ka mid ah sanadkii markaan ciidamada u doodayeen la mushaharka loo kordhiyo kuwii dagaalamayay ee golaha lahaayeen ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku ooyinaya oo dareys xiranaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo la ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay ciidamada qarankaan jecelnahay ciidamada qarankaan walaalannahay oo ciidanka qaranka maalintan leenahay mushaharka loo kordhiyo soodigii diidana maha walaal oo ciidanka qaranka maalintan lahayn dhaqtar ha loo furo wanaagsan soodigii diidanaa walaal oo ciidanka qaranka markaan lahayn war darajadiisa dib ha loo habeeyo soodigii diidanaa walaal oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabka laga fadhiisiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidanka loo dhiibo markaad lahayd soodigii lahaa hebel baa ciidanka hoggaamiyo hebel ciidanku kama maarmo soodigii lahaa soddonka sannadood ciidanka qaranka jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been
iyo propaganda way maalintii ciyaalka sool suuga lala dhacay hargeysa waa laga mudaharaaday maanta markii ciidanka qaru ku jabeen waa laga soo banaabaxay balabada banaabax maxaan isku qabtiina maxaan ku micnayna maxaan ku micnayna xukuumadda ka dambeyso labada cishba soo saartay war dadka gobolka ka soo jeedi dagaal qaraar ba dhacay haddana maalintii dhaweeyto la rag kamid rag halka ka hadlay aqli bay ku hadleen dhaawaca askarteenu gidaaradu yaala sool ilaa goro uu yaala aqli waxa la waayayraahda war wixiina dhex maray war wixiina u kala dhacay noo kala dhacay war balaynu xaaladda dejinno askarta dhaawacaana walaalaya reer soolow idinku dhaawiciiniba ka badane dhaqtarna uma haysaan sariira dhigtaanna uma haysaane walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya waxaan aaminsanay raggoodayaashii inay qaadan lahaayeen oo aqbal lahaayeen haddii caqligaa saliimka loo saaro taa beddelkeega waxa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa haddii xal la doonayo in salaadiintii maad aragtay xaaladaa dajinteeda ka hawlgeli lahaa in maad aragtay diriis loo xidha dhacda diriiska uu ni suuqa hargeysa jooga xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya waxba u tari maayo diriiska uu ni suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya waxba u tari maayo laakiin waxa wuxuu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaarka u laban laabnay waanu saddex laabnay waanu afar laabnay waxbay tari lahayd lama diiwaangelinin askarta dhimato iyo reerahoogi bishii way gaadhay soo ma mushaarka yaa u qaadaya lama odhan reerahoogi sida loo gaadhsiinaya laysma weydiinin laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan janana iscasila qaar baa istoogta madaxweyneyaal baa iscasila halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa golahan la soo joojin lahaa ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa wuxuu asturayaa wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo wax laisweydiiyo ayuu meesha ka saaraya haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday maxaan dalku ahaanayna maxaan qaran ku ahaanayna maxaynu dadka kula macaamilaynaa dembiga ugu weyn eenaa dal somalilan la yidhaahdo jiro lagu dhiibo xuduudihiisu dhammaystirayiin ood qayb ka mida goyso haddii xilka lagu waayi waayo maxaa lagu waayayaa haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo dalka xul lagu waayi waayo dembiga ka weyna xil lagu waaya muxuu noqonayaa walaal ma in bishaaro baando la xidho iyo maxamed habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaa ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonayaa waxa weeyaan kaas waa kaa arrinka doorashooyinka dalkana sharci buu lahaa muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday xeerka isasaarka isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu uhi isasaarkii macnaya yuu goormuu fahmay madaxweynuhu isasaarkii goormaad fahantay madaxweynaha ku weydiinaynaa isasaarka yaa ku jilciyey kumaa ku jilciyaa weydiinaynaa madaxweynaha waxa weeye golaha wakiilada la diiday shalay toole xeerkii uu sameeyey baa la diiday xeer kaleo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta golaha wakiiladu markuu saxsaya marka xeerkii uu soo saaray isaarka shalay raggii diidanaa baa saaka ku dagaalamayay golaha saaka ee xeerkii isaarka diidanaa anigu laagiin ninkii maalintaa xeerka isaarka qofkii ugu horreeyey ee doorashay isasaara aragtideeda keenay ilaa waa la isku qiraay maahay mise bi halkaa maka sheegay doorashay isasaara haddaa laysku qiri waayo oo rag garshalay kartoonka halkaa dhigay saakan ay ku dagaalamayso jeenitoodayaasha isaarka la saxiyo ilmaadee rayaal haddaanad saanka garanayn saanka ninka garanaya rarayaa loo daba galaa oo loo daba fadhiistaa aragtida iyo waxgaradnimada maanta taliya islaayeen axmed ismaaciil sabatar rofesorkii xisbi u furtay warar buu furtay waa nida maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo tale lagama siinin lagama maadara tale lama tashanin qoortaa la gooyey qoorta ayaa la gooyey madaxweyne muuse markii waxaas dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhay xukuumaddaada gobolladii aad dulmiday wuxuu celi kuraasida qaranka muu garanine halkiisiibuu ku haystaa halkiisiibuu ku haystaa laakiin waxaa ilaahay maadiya inuu madaxweyne muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro labadii ereyna waa laga soo xidhay erey wuxuu ahaa taa ka dhula ogolaan maayo somalilana taa kadii oog baa la joogadii taa waa la soo xidhay
ciidan oo dadka ku abuuskareeyana qalabkii 30 ka sanadood la ururinayay la dayactirayay la dhisay gacantiisu ku baxay haduu kaasi dambiilo noqon waayo cid kale dambiilo noqonaysa ma jirto cid kale oo loo raaci karaayo la eedeyn kara ma jirto haduu kaasi dambiilo noqon waayo haduu ka ciidan ka hoggaaminayay ee mushaarkooga dulmay haduu dambiilo noqon waayo cid kale dambiilo noqonaysa ma jirto dambiilo ma noqonaysa hadii maalo walba waxa qabiil gaar ah ku soo shiro ay qaranka ka shaqeynayso de qabiilaha la wada yahay reer la wada yahay reer reer ku qasbanina ma jiro reer reer ku qasbanina ma jiro laakiin danti aan wada qoronayo dastuurkii hadii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baadilka ka soo burqanaya guriyaha ummada inay hoggaamiyaan la doonayo cidna lagu xukumaayo waxa ku soo gaabinaya axmed ismaaciil sabatar shalay buu intuu xamar iska sharaxay sideed cod buu helo uu ka soo carruur halka yimid abtigay maantana ma rabo inta laaf duubay inuu iska carruur hadana iska tago ma rabo war maanta dadkaagu ku dhagaysanaya kaalayo gobolka shiri kaalayo mustaqbalka ummadan hoggaami kaalayo dareeraha shiraya inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonaysay kaalayo shiriyo waxa la iska weydiiyo xaaladda taagan baan axmed ismaaciil sabatarna aan ugu baaqayaa kaalay wax iska weydiinay baan leeyahay xaaladda taagan waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidanka tacabkiisa ugu badan tahay riyaalo kayn baan lahaa isagoon taagi lumin isagoon taakadhilo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayay dilaan loo dhuuntay oo soo dhaadha dilaan loo dhuuntay oo soo dhaadha war ninkan maxaa maalin loo odhan waayo kelmad qabyaalad baa idin haysa macalgabigiina su-aal ma weydiisan reernin baa idin haysa xanuun baa idin haya dadka kala necab oo runta diidan baa idin haya runtaa sheegaynaa maanta laakiin halkan cidna cid hostaygu maaha halkan cidna cidku ma haysan karto maalintii jimciya dagaalku dhacay ee gobolka soo la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa niman darajo wata anigo halkaa fadhiyo murugaysan oo yaaban ayaa halkaa igu yimaadoono maxaa lagu xili waaye ama lagu dili waayey wuu maqlaya ka gol amniga haysta waxaan ku yidhi war darajaradan xidhanta adeero eed aniga igu leeday maxaa lagu xili waa lagu dili waayey maad qaranka ku difaacdid darajadii qabyaaladda laydinku xidhay darajadii maad aragtay sida reernimada laydinku qaybiyey ayaad aniga ilaahay mana saaban ku yidhi bal ilaahay baan idinku dhaariyey kuwa booliska jannada haysta iyaga daahir muuse abraar oo 390kii ciidanka bilaabayna gaashaan la dhexu joogaa oo aninka meyd kastoo la aasa soo faqa xilfadiisu gaadhay war mataasaan qabyaaladayn mataasaan qolonimo ahayn mataasaan xumayn dalka hadduu burburo caawa awdal shaqo kuma leh soolna shaqo kuma leh kuwii dumiyey halkanay joogaano guddoomiyaal bay idin yihiin boqorre idin yihiin wasiire idin yihiin madax bay idin yihiin waxaan ku soo gabagabaynayaa in badan baa been la shubay in badan baa maadarta la kala dhuuntay la kala dhuumay run baa la sheegaya ninka aniga idili karaana galabta yimaado xabad ay ku dhuftay askarta lasoo dirayee hoolka ugu imanayaa waxa weeye axmed ismaaciil samatarna wax leeyay axmedow kaalay oo boorama kaalay kaalay waa shirayna waxbaan isweydiinaynaa hadday reera soo shireen oo qasab laysku marsiinayo doorashooyinka kaalay baan leeyahay aad iyo aad buu masuulibrahim jokarsi b a t v hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa